waayo hay daawadayaal, salaamu alaahi calaykum. Waxaa qadka si toosa ugu jira samafale cabdullaahi axmed suuxaaye. cabdullaahi waxa uu ku nool yahay dalkaasi kanada. waxa uu cabdullaahi inta badan samafalaa, qarashkiisa ugu badanna geliyaa walaalaha muslimiinta ee ku tabaaleysan dalkeena soomaaliya. waayo cabdullaahi, soo dhowo. salaamu calaykum, waa ku salaamay saaxiibkii qaaliga ah. aad aad aan ugu faraxsanahay codka igu duubaysid. ninkaas odiga ballan waxaan qaadahayaa noloshiisa intuu ilaa caafimaad kasiina inaad taageero. aan wax weyn intaa uqabo kana uqabo si fiican kasoo qaashada ilaaha, laakiin ballan qaaday ninkaas noloshiisa inaan ballan qaaday ijaarkiisii cunadiis bil kastu maashaa ilaah raali ka dhaho inaad guri u kirayso oo lacagta oo cuntada kaga dhiibayna maqaayad aad saartid. ilaahay qaar ha ku siiyo. waana ii sheegtay sidoo kale, haddii xoogaa soo wanaagsanaadana oo gabar dhaqan kara la arkeen inaad gabar ku dari doonto, insha allah u guurin doonto. waa maqle hataa ii sheegaysa insha allah tacaala. nin aad fiican, waa nin aad maskax fiican. soomaalida qof xun waa ku dedegta, qof xun soomaalida waa ku socdaan. marka waxa waaye qofka bilaad, waa nin aad u fiican oo maskax fiican oo hore socod leh. marka ilaahay waxaan ka ballan qaadaa inaan garibkiisa aan galo insha allah tacaala. waayo cabdullahi, waa mahadsan tahay. dadku waa iska warxuma tashiil, cadowa iska badan, dadku qaar nolosha isuma ogola. waxaa dhacday maalin dhow in ninkii aan tiijar maxamuud aan muqaalada ka duubnay ummadda soomaaliya usoo bandhignay, yaboh u weydiinay inay wax taraan, hodan cabdiraxmaan ayuu ka codsaday, hodan nooma soo jawaabin. dad kale oo soomaaliyeed oo badanaa naga codsaday, meel laga heli karay nambarkiisa inaan soo qorno. waataan soo qoray, waataad adigana soo wacday, ood igu tiri ninkaas ilaalow inaa caawiyaan rabaa, walaalow sidee lagu caawin karaa. intii aan isla fahnay ay dhahday maalin hebel ayaa lacagta soo diraa, soo ma jirto. intii yarki waa u sheegay, waxaan yar oo dibadda ku maqan oo aan isbarano saaxiiba samafalo fiicana wax kuu ballan qaaday, lacagtaas maalin ku soo diran waa kuu keenaan ku yiri ninkii. hayuu idhahay markaan kala tagnay shirkadaha youtuberiska muqdisho, mid ka mid ah ayaa intuu daf dhahay ninkii u tegay, luuq gashtay, $2-3 u tuuray, af wax cuni xishoaa lahay, wuxuu dhahay nimankaas asal wax may kuu qabteen maya, dheh waa ay qiyaaneen, lacagteeda waa iga cuneen dheh. waa nin iska maskiina, waa nin dhiman dhiman ah, waxoogaa madax looga jiro. ninkii intii u dhahay, xataa aayad uu nagu gaalaysiinayo ayuu akhriyey oo uu leeyahay maxamedu rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, gaaladii nabi maxamed la dirilee kufaari ahay marka kufaaru noqona ninkaas haduu lacagteeda cuno igu dhahay, baryana ka ahay inaana lacag ka cunin. adi soo dirtay cadde lacagtaada maantay soo dhacday. cabdullaahiow, u sheeg bulshada iyo dadweynaha soomaaliyeed. lacagta maanta soo diray youtube-ka, waxaase toob soo geliy, waa arkay wax ilaaha laga cabsoodo, wax oo ninkan odiga wax lacag dhacay ma leh. anaa lacagta soo diray, hadda noloshiisa anaa ballan qaaday, ijaarka bilkas anaa bixiyo. beerta u sheeg xaase toobna ma fiicno, qofka bilaadan qaadlagama galo. ilaaha laga cabsoodo, ilaaha loo dhawaado. waa mahadsan tahay. saasaan kaa rabaa insha allah bulshada soomaaliyeed waxaa waaye wax ay ishooda qabato, wax la taaban karaan tusayna haddii ilaahay idmo. haddaan u soconnaa oon ballanay lacagtii aa iisoo dirtay ee $1,000 bulshada soomaaliyeed waa usoo bandhigaa, kaamiradan horgeynaa. aniga nin ilaahay ka baqaaya ahay, xalaal quudata ah, nin saas u fudud mi ihi. magaca intaan la eg oo aan sameyno ma samayn lahayn, haddaa xoolo xaaraan cunaayo. marka insha allah, marka intaas sameeyo, muuqaalka aan soo duubo baan adnu kusoo wici doonaa oo aad la hadli doontaa ninkaa odaga ah, aa ballan qaaday, aa kafaala qaaday noloshiisa, sida aa ku maarayn lahayd muqdisho asagoo ku nool, insha allah. insha allah, aad aad umaadsan tahay. isagana hala soo hadlo. marka waxa la sheegaa iyo waxa youtube-ka aan ka arkay xasan toob sameyna ma fiicna, wax wanaagsana maan, ilaaha loo dhowaado. weliba ka waran ninka shaqaa siinay oo maamulaheena jooga, madaxa ugu sareeya shirkadda asal films london jooga, fu-aad xaaji axmed xuseen fu-aad qabyaaladiid, wuxuu ballan qaaday inuu isagana bil walbo $10 usoo diri doono. sax haddii loo arkana in shirkadda mushaar
ay si joogta u siisana oo asna ka soo dhalaaro oo wanaagsanaadana mushaar kasta hal shaqaalaha la siinaa in la siin doono. Laakiin $50 oo guna ah shirkadan uu kusii joogi karo ayaa loo ballan qaaday bil walbo. Insha Allah tacala adna ballan qaaday, Ilaahay garabkaga galo, adna ballan gurigaasina u kiraysid oo sariir loo gado oo cuntadiisa maqaayad u saarno, aan ka rabno haddii Ilaahay idmo. Insha Allah tacala garabka Allah galo, waa ku salaamay. Aamiin, aad aad umahadsan tahay. Akoonka aakhiro ma gubanaayo, kan adduunya waa gubanaa. Waxaana fiiri adduunyada kalkal ayaa muwaaye, gacanna maalinaa la barkadaa, gacan walba fiiri maalinaa la barkadaa. Dadka qaar ee maskiinka ku diganaayo ee leh ee waa waalan yahay iyo jinool waaye iyo dadka waalan maxaa u wareysatiin bulshada Soomaalida waxaa u sheegaynaa maxay dantu ciishay wiil oo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan. Marka ninka mar hadduu wanaagsan yahay oo waqtiga ciilo waa la qabtaa waa laga faa'iidaystaa. Waxaan u sheegaa dadka caytamaayo hadda ninkaas caynaayo Soomaali maha maaha Qatar ay samaysay oo ah meeshaan mari maysid ninkaan mudan maysid marna laysma dhaho. Adduunyada fiiri cad iyo madow waay adoo maanta sareeye ninkaa hooseeya ku tumatay waxaa lagu tusaa with a second inuu Ilaahay ku hoos mariyo adisna kor geeyo. Oo waxaaba ahayd ba aayaddan ah qul illahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa samahan watadilu man tashaa. Ninku Ilaahay doono uu duleeyaa kuu doonu Ilaahay cisisiya. Boqorro waaweyna arkee oo boqornimada laga siibaayo oo muslim ah nin faajir oo gaal istaag kaadinayana boqor laga dhigaayo. Cadaaladda waay nin kasta cadaalad sameeyo Ilaahay wuu sara marinaa. Marka aada umaasanta cabdullahi waxaan kuu sheegay ninka iisoo duceey aan operation galaya qalitaan aan galaya marka iisoo duceey nin culumo nin fiican oo Ilaahay ducadu waa kacdaa ducadiisu waa kacdaa marka iisoo duceey nin aan operation galaya luta laga qalaya dolishiisna waa taakeena insha allahu tacaala. Aada umaasanta insha allah sadaqadii wad furata Ilaahay ha kaaga dhigo waa qalinkaas waa lagu guulaysanaa biidnillah. Annaga dhanaa kuusoo duceynayno walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonaa ee noo soo duceyn doona haddii Ilaah idmo. Aad noo umaadsan tahay. Salaamulahi calaykum. Bisha markay dhibaatay guriga soo jaa alla usoo diraa maantan kireyna gurigaas insha allah bil kasta marka la gaaro usoo dira cuntadiisa iyo kireed haddii Ilaah idmo. Aad umaadsan tahay. Ilaah ha ku sharfo noolo mowtka dabadii. Salaamulahi calaykum. Waa salaam.